كحنو بدا عصد 24 تيفي دولادة توركيغا ايا غرغار عافيمادو ديرتاي دالكا مرايكن كاو هاتن كميدا دالالكا لدالا دعايا حنونكا كرونا غرغار كان ايا قلبكا لغو بارو حنونكا كرونا او غاريا شنبقل او كون او توركيغو ديغراي دالكا مرايكنكا arintan ayaa ka dambaysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaas waxaana arintan xaqiijiyay wasiirka caafimaadka ee Turkiga Fahrettin Koca sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters Mr Koca ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka waddankaas waxa uu sheegay inay ka hanwan yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanada gudaha dalka Turkiga wasiirka ayaa sheegay in maalintii qorsheynayaan in xanuunkan ay ka baadhan 10,000 ilaa 15,000 oo qof wuxuuna inta raaciyay inay haatan baadheen dad ka badan 10,000 oo ruux xanuunka corona ayaa fara badan ku haya dalal badan oo caalamka waxaana ugu daran dalka talyaaniga oo dad badan ay ugu dhinteen caabuqa corona ayaa dalka talyaaniga ku dilay dad ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka kadib markii maalin kaliya ay dalkaas ugu dhinteen dad gaaraya 472 ruux tirada dhimashada ee dalkaas ayaa haatan maraysa 3,405 qof taasoo ka badan tirada dadka ku dhimatay dalka Shiinaha oo ah halka markii hore ka soo bilowday cudurkani dalka Shiinaha ayaa waxa xanuunkaas ugu dhimatay 3,254 qof balse waxaa su'aal la gelinayaa saxaanshaha tiradaas maadaama aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta dhammaan shacabka dalka Talyaaniga ayaa lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan inkastoo ay jiraan tallaabooyin ay soo rogtay dowladda haddana waxaa la soo sheegay inay jiraan dad weli u dhimanaya xanuunka waxaana guud ahaan corona caalamka ugu geeriyootay dad gaaraya 9,000 oo qof waa Maxamed Andar telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24